السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قيبتيني أفريق تبناد الشلي وهي نوجوك تقصدو إيادو أو ننكي أدلوف إخمين كعانتا لغو صوردقاي ولوسو ريقاريقي كدبن لوسو قدبيي قريقي أي ديارسدين إنا ننكنكو أفضوبان كوحدة موساد إنتاسي كدبا دوا محادعي وحا أي كسل سلدهي ننكي مركي أي قريقا قيين روكم كسريرتا سريرتي أي قطة لغلين قولكيسا أي كوحرحرين وحي كدل قفولين قولكي إساقا oo ay ku xirxireen silsilad culus kadib markii ay u xireen surwaal gaaban iyo garan gacmo gaab ah sidaas aan ku silsiladeysna muddo ku dhawaad 10 saacadood ah oo aanay idina la hadal idina u tagin marka laga reebo cabitaan iyo cunto kooban oo ay u geeyeen xataa markii la baarayay wax hadal ah uma ay geysanayn oo lama aanay sheekaysanaynin hoggaamiyihii kooxda hawlgalkan sameeyay Rafi Etienne waxa uu ahaa mid aad iyo aad u foojigan oo taxadar badan ka muuqdo maadaama uu ka shakisanaa in inuun la soo dabageli karo ama si uun looga warheli karo in ninkii Adolf Eichmann aanu saloonayn ama aanu ku sugnayn xaalad caadi ah taasi ayuu ka shakisanaa Rafi Etienne waxaanu mar walba ku jiray heegan iyadoo ay u diyaarsanayd qorshe ay isku badbaadiyaan haddii la soo weeraro waxa ay ogaayeen in marka la dareemo maqnaanshaha Adolf Eichmann in baad goob loo geli doono sidaas darteed kooxda Mossad ee hawlgalkan sameeyay aftuubka ah ee uu hoggaaminayay Rafi Etienne waxa ay mar walba ku dadaalayeen sidii ay isaga caabin lahaayeen haddii cidi ka daba timaado ama ay soo weerarto ama ugu yaraan xogtooda baadi doon loo soo galo inkasta oo aanay cidina markaas ogeyn Rafi Etienne waxa uu ahaa mid dareenkiisu taagan yahay waxaanu ku sugnaa heegankii ugu sareeyay maadaama uu u qabay tababar gaar ah xaaladahan oo kale waxa uu la socday xaaladda ay ku sugan yihiin dhammaan kooxdii aftuubka geysatay ee 9 qof ka koobnayd oo dhammaantood imika ku wada sugan gurigii aftuubku ka dhacay ee lala tagay ninkii Adolf Eichmann habeenkii sidii baa lagu kala seexday balse Rafi Etienne waxa uu ahaa mid dareen leh oo aan hurdo weyni u iman waxa uu mar walba eegay ninkii ay soo qafaasheen sida xaaladiisu tahay iyo in uu ku sugan yahay xarigii ay ku xirxireen waxa uu qoraansanay isaga oo u tigtigan ama u xirxiran sidii ay xalay u figeeyeen ilaa laga soo gaaray habeenka niskiisii dambe ku dhawaad 4 habeenimo Rafi Etienne waxa uu doonay inuu wax ka ogaado xaaladda maskaxeed ee ninkii ay soo aftubeen oo qadar 2 talaabo ah u jiray goobta uu ku xidhnaa waxana uu Rafi Etienne u soo dhawaaday ninkii Adolf Eichmann isaga oo doonaya inuu su'aalo ku soo tuuro waxa uu weydiiyay hadalladan war magaca ninkii ayaa u sheegay magac Spanish ah Rafi Etienne ayaa yidhi maya ma doonayo magacan irgisada ah ee aan ahayn kaagi xaqiiqada ahaa ee rasmiga ahaa war waxaan doonayaa magacaagi dhabta ahaa ee weliba Jarmalka ahaa ninkii Adolf Eichmann inta uu aad u naxay ayuu kor u soo hinqaday waxaanu ugu jawaabay magac kale oo irgisa ah oo aan ahayn kiisii dhabta ahaa balse Jarmal ah Rafi Etienne inta uu indhaha galka ka soo saaray ayuu ku yidhi war ma been badii sheegaysaa magacan aad u milihid kaagi dhabta ahaa ii sheeg waxa aad ii sheegtaa magacii markii aad dhalatay lagu bixiyey ee aad weliba kaga shaqaynaysay dalkaaga Jarmalka iyo sirduunkiisa ninkii inta uu si degan ugu jawaabay Rafi Etienne ayuu ku yidhi waxaan ahay Adolf Eichmann kaasi ayaa magacayga dhabta ahi yahay intaas kadib ninkii Rafi wax dambe ma uu weydiin ninkii ay soo qafaasheen ee u xidhnaa umana uu baahnayn inuu wax dambe sii weydiiyo maadaama uu xaqiiq ahaan 100% u helay in ninkii ay rabeen uu yahay arrintaasi aad bay u farxad gelisay Rafi Etienne maadaama uu doonayay inuu xaqiijiyo in ninkan ay soo aftuubeen uu yahay Adolf Eichmann liftiisi inkasta oo ay markii horeba ogaayeen oo ay xaqiiqsadeen in uu ninka ay soo qabteen yahay kii ay rabeen haddana waxa uu sii xaqiiqsaday markii uu magaciisa oo aan qaylo lahayn ugu tiraabay Adolf Eichmann Rafi Etienne iyo saaxiibadii iyo ninkii ay soo aftuubeen ee Adolf Eichmann waxa ay ku sugnaayeen xaaladaasi muddo 7 maalmood ah iyo habeenadoodii muddada 7 maalmood ah iyo habeenadii uu heliyey dhammaantood gurigaasi kama ay bixin marka laga reebo ninkii isagu sirdoonka Israa'iil ee Mossad ka tirsanaa ee horeba ugu sugnaa magaalada Buenos Aires ee gurigan soo kiriyey kaasi oo ay suuqa uga dirinayeen hadba adeega ay uga baahdaan balse dhammaantood waxay ku sugnaayeen gurigii aftuubku ka dhacay ee ay ninkan ku soo qafaasheen ay soo xidheen waxay goobtaasi ku qaadanayeen muddada 7 maalmood ah sidii ay u fulin lahaayeen ama qaabkii uu u dhici lahaa qorshahooga labaad oo ah qaaditaanka
أدلف إخمن لو قاضيو دينا عايو تلافيف لغنسو قاضيو بونس آريس دمانتود وحاي جوغين قريغا وحانا أهايان كوان نساشو إيه درين في جيغنان أهكو جيرا وحانا أي أهايد قرشاو يالي إن آني سيدك دك أه إسوغو دين إن أي ودنكا أوغا بحان حادقي كوحر حدنا أدلف إخمن وحاي كفر فرين مالين تلاباد وحانا أشيغين إن هدي أو إسكو ديو إن أو بحصدو أي قودة كجاري دونان أو أي توغن دونان بلسي أو سيدقين قول كيسا إسيقا دحجوغو إياغو أو أو قولادي إن أو سوليغ قول كدحيسا كو يالا تيغي كرو سوام ميدان كرو وقتيغا أو دونو عمتانا كدلبان كرو وقتيغا أو دونو إياغو أو غار علوسكا هيا رافي إيتين وحا أو أهامد قرشيني يي سيدي أي ننكن أو ساري لهايين إيا وحا أو حال كودو نقن دونو دمانتود وحا يهايين كوة آد أو آموسن oo aan hadal badan lahayn marka ay doonayaan inay wada hadlaan qolalka kale ay ku wada hadlayeen iyagoo oo ninkan kaga tagay hadba ilaalo culus oo gaar ah inkastoo albaabka qolkiisu xidhnaa oo ay daaqada kale socdeen qorshaha aftuubka ayaa ahaa in ay sidan u aamusnaadaan oo aanay hadal badan isweydaarsan kaliya waxay ka jawaabeen waxa uu ka codsado uu ninkan u xidhanay inta badan sheekada may dhexmareen isaga iyo nimankan moosadka tirsan ee aftuubka geystay waqtiyada ay u baxdan in ay wada hadlaan agtiisa kumi wada hadleen waxaanay hab qorsheysan qolalka kale ugu wada hadleeyeen iyaga oo kolbo dhowr qof kaga tagay ninkan ilaaladiisa Rafi Etienne oo daqiiqadahaasi inooga waramaya waxa uu yiri go'aankaygu iyo qorshaha aan hore u dhiganay waxa uu ahaa aamusnaan iyo deganaansho waxa aan doonaynay in aanu Adolf Eichmann u muujino dareen degan iyo in aanan ahayn rakacsan oo cadaysan waxa ay taasi u muujinaysay dareen yar oo rajo ah in uu dib u heli karo ugu yaraan xurriyadiisa psychology ahaan waa arin aanu aad iyo aad ugu dadaalnay oo aanu tababar ku qabnay hadii aanu culayska ka qaadno oo aanan hanjabaad iyo dhibaato kale u geysan waxa uu ku fikirayaa in uu isna istajiyo niyadana galiyo in uu mar uun si bad qabta uga bixi doono goobtan rajaduna waxa aad og tahay in ay qofka ka dhigto mid khatar ah oo isku galsoon isku mid ma aha marka aad rajo dhigto iyo marka aad rajo dambe nolosha kale leedahay runtii way kala khatar badan yihiin waxaana halis ah marka ninku rajo dambe nolosha kale yahay waayo wax walba waad ka filan kartaa balse marka aanu nolosha rajo kale ahayn waa nafl caari oo waa qof wax walba ka suuroobaan oo aan lahayn qorshayaal iyo ka fikirka nolol dambe inkasta oo uu ahaa nin aanu ka dhex arkaynay dhiga kumanaan qof oo yahuud ah oo ay ku laayeen rasaas treena loo dhigay iyo gowrac lagu sameeyay haddana waxa aanu isu dhigeynay kuwa dareen ahaan qabow oo aan cado iyo caadifadi ka muuqan taasina waxay ahayd istaraatiijiyad qorsheed oo aanu kula tacaalaynay xaaladiisa nafsiyeed go'aanka aanu doonaynay in aanu ninkan kula baxno waxa aanu u qorsheynay si degan waxa aanu doonaynay in aanu kula baxsano diyaaradii aanu soo iibsanay ee aanu dalka ku nimid ee sidii wufdigayaga Israa'il ee ka soo qayb galayay maalinta xornimada waddanka Argentina nidaam ahaan dhinaca diblomaasiyadda diyaaradayada wax baaritaan ah lagu ma sameeyneen marka aanu soo dhoofinay iyo markii aanu soo dageynayba waana ta aanu doonaynay in aanu ku fulino inkasta oo ay halisteeda lahayd oo si walba wax u dhici kariyeen haddana rajo weyn baan u qabnay oo hore ayaanu uga diyaar garownay waxa aanu qorsheynay in aanu ninkii Adolf Eichmann u xidno diriis ay xidnaayeen shaqaalaha gaarka ah ee diyaaradu diriiskaasi hore ayaanu ugu soo diyaarinay intii aanu dalkayga joognay waxaanu ahaa qorshe aniga iga yimid waxa aan ku khasbanayn in aanu siino quraarad buuxda oo khamriga wiskiga loo yaqaan ah si maskaxdiisu u doorsoonto oo isku dhexyaaco ilaa darajo heer sare ah oo aad u maskax bedelmay ayaan ka rabnay inuu noqdo inkasta oo uu diiday inuu khamrigaasi cabo haddana waxa aanu ku khasbanay hadii uu cabi waayo in aanu madaxa ka toogan doono oo meydkiisa god ku ridi doono iyada oo aan cidina ogeyn sidaasi ayuu ninkii Adolf Eichmann ku laacay kuna qurquriyay quraarad dhan oo wiski ah oo noocyadu yahay 3.8 oo ah nooca ugu halis badan khamriga oo uu daqiiqadiiba ku saqraamay sidaas waxa inooga warramayay Rafi Etienne oo qisadan in xasuusinayay daqiiqadahaasi xaaladii ay ku sugnaayeen intaa kadib hadaba maxaa dhacay ninkii Rafi Etienne iyo kooxdiisi waxay xidheen diriiskii diyaaradda ee gaarka ahaa waxaanay subaxdii 8-daad ka soo baxeen gurigii ay deganaayeen iyaga oo gacan tahaya ninkii Adolf Eichmann oo ay isni diriiskii u xireen kaasi oo saxraansan oo aan wax hadal ah lahayn ugu yaraan waxay isku wada dul daadiyeen
خمرجي وسجي أها سيلو موضو إن أي حالي أوردن عبيين أما شرابيين خمرجاسي برس إيهو ما أني عبين وح خمري أه إيه وحي أهيد حالة يول حبابين أه و أي دونيين إن أي إلالاد أي شقالها مداركة كو خلدان و أي أمودين نبان خمري كسو أوريو ننكي كاتر سناسر دونك موساد إي قوريغا كوحوين أسي كري وحو إيسو كوهري سفارة إسرائيل إي بونس إيريس عاسمة دالك أرجنتين بل سوا حو كقيب قاتي أو سفر فرعون وغا قيب قاتي أمبا بحين تي كوحدن إي لوسو أمبا بحيني لن عائيو يهود رافي إيتيني يساحي بدي أو أوهليو نيكي أي سوا أفطوبين وحي أو دقاقين سلدقي ديارة ها إي أي ديارة دودو كسوغنيد إياغا أو وطا سدح غاري أو كميدها غواري دا أي هول غالك أفطوب كسو سميين قرشو هو حو أها إن أي أدلوف إيخمين كوريدان خانة دي دمبي إي أي ديارة دوغا دياريين markii ay Israa'iil joogeen gaariga lagu siday ninkan aftuuban waxa waday Rafi Iten waxaana ninki Adlof ee aftuubna u xireen koofiyad madaw oo weyn waxaana fariisiyeen xagga dambe ee gaariga sidii ay u sii socdeen waxay gaareen madaarkii ay diyaaradoodu taalay waxay madaarka soo galeen waqti diyaaradii la istaaray oo ay wareejinaysay mashiinka kooxdi uu hoggaaminayay Rafi Iten waxa ay soo gaareen madaarkii caasimadda Argentina ee Buenos Aires iyaga oo laba gaari oo madmadow wata oo istaba socda albaabka hore ee madaarka waxa ku sugnaa askar Argentina u dhalatay oo amniga madaarka sidii caadiga ahayd sugaya Rafi Iten waxa uu ku sugan yahay gaariga dambe waxaanu ag fadhiya oo ay kursiga dambe wada saaran yihiin ninkii aftuubnaa ee Adlof Eichmann oo sakhraansan oo aan wax hadal la ahay kasoo baxayn ama aan lahayn wax hadal oo badan dhamaantoodna waxay xidhan yihiin diris isu eeg Rafi Iten markii uu arkay askarta Argentina ee ku soo aadan waxa uu dareemay qadir culays ah iyo dareen fiijigan inta uu kursiga isku kala bixiyay ayuu neef weyn qaatay oo haddana soo celiyay Rafi Iten oo daqiiqadahaasi inooga warramaya sida ay ahaayeen waxa uu yiri gaariga aan saarna wax ka soo uray khamri badan qofkana soo garab joogsada ee aanu muraayada ka dejinaa hadii uu noo soo dhawaado waxa uu dareemay urta naga soo baxaysa ee khamriga ah gaar ahaan noociisa wiskiga loo yaqaan annagu maanu cabin ee kuraasta iyo dharka aanu xidhnayn ayaan ku dul rushaynay balse ninka aanu ka dhirginay ee aan doonaynay in aan maankiisa doorina waxa uu ahaa ninka noo aftuuban ee Adlof Eichmann oo goorahaaba ku jiray xaalad miyir doorsoon ah waxba mu kala garanayn waxaanu ahaa nin aamusan oo ku labisan koofiyadii weynayd ee aanu u xidhnay daqiiqadahaasi waxay ahaayeen kuwii aanu ku noqonay xidigaha sirdoonka Israa'iil ee ku guuleystay abaalmarin u dhiganta ta ugu qaalisan filimada ee Oscar-ka loo yaqaan waxaanu matalaynay film aan khayaali ahayn oo xaqiiqo ah waxa aanu isu tusinay oo cid kasta oo arkaysay u maleeyneysay rag khamriga Argentina xijin kari waayay oo inta ay ka dhargeen ku wada saxraamay balse xaqiiqadu sidan waa ay ka duwanayd ilaaladii gaarka ahayd ee madaarku markii ayna arkeen waxa naga soo uraya niyadda ay ka qosqosleen oo waxa ay moodeen rag saxraamin ah oo aan waxba laga qorin mar dambana nama soo jeliyin hataa ninkii aftuubnaa ee aanu sidanay sidaa umi soo eegin sidaas waxay yiri Rafi Iten oo inoo sawirayay daqiiqadahaasi cajiibka ahaa shan daqiiqadood oo kali ah markii ay dhaaftay 12kii habeenimo ee 12kii bishii May sanadkii 1906 ay diyaaradii aanu wadnay nagala duushay madaarkii caasimadda Argentina ee Buenos Aires annaga oo aad culays badanay nooga dhacay markii aanu madaarka gudaha u soo galnay meelo kale ismaanu taagin waxaanan markiiba toos u abaarnay diyaaradii goobta ay taalay muddana sidaasi ayaanu ku sugnayn ilaa ay ka gaarisay waqtigii maamulka madaarku noo sheegay in ay noo ogol yihiin in aan duuli karno diyaaradda ayaan iska wada dul saarnayn oo meelo kale iyo goobaha dadku ku nasto toona ma naan tagin si aan nalo dareemin hawlgalka aan ku jirno inkasta oo aanay jirin cid naga shakisanayd ninkii Adlof Eichmann ee noo aftuubnaa oo weli sidii u sakhraansan oo aan waxba kala garanayn ayaa naga mid ahaa markii aanu ka duuleynay hawada Argentina saacado badan kadib oo aan safar irka ah ku soo sugnayn waxaanu ka soo degnay madaarka Tel Aviv iyada oo ay halkaas nagu sugayeen saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka Israa'iil iyo xataa ra'iisul wasaaraha dalka oo wata xubno dhan oo xukuumadiisa ah madaarku waxa uu ahaa mid mashquul ah markii aanu diyaaradda ka soo degaynay gaar ahaan aniga oo gacanta ku haya ninkii Adlof Eichmann waxa aan mar kali ah ku war helay sacab iyo damaashaad na lagu soo dhaweeyey waxa toosna loogu gudbiyey xarunta guud ee Mossad waxaana ninkii Adlof Eichmann loogu gudbiyey xabsi gaar ah oo Mossad leedahay
كدب waxa lagu wareejiyay ciidamada amniga iyaga oo u gudbiyay xabsi gaar ah oo lagu xiro dadka sida gaarka ah dambiyada uga gala Israa'il sidaas waxay rafaatiin oo inooga warramay sidii ay uga degeen Tel Aviv iyo halka ay ku dambeeyeen daawadayaal barada qaybta maantuna halkaas hay ino joogto insha Allah waxaynu si wadi doona maxaa xigi doona aftuubkaas Adlof Eqmin ee guuleystay ee ay kaga soo qafaysheen caasimadda wadanka Argentina ee Buenos Aires la soo qaybtan qaybta xigta insha Allah taala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh